kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunidaad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalka qof oo loonsaday canshaqa xalqadiisii 310aad oo ah xalqada maanta cusub ay soo baxday. waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqada. ka hor intaynan xalqada gudagelin waxaan idinka codsanaynaa qofkii kanaalka ku cusub inuu subscribe saarto, sidoo kaleetana muuqaalka like aad ku badisaan. waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhamaatay tii hore, harkii Firaad Isaay ay wada hadli rabeen, laakiin markuu ugu horeysanaydi iskala hadlayaan oo Saay ayaa hadalka bilaabayso. waxaana dhahaysaa, waan ogahay Firaadow inaadan marnaba i fahmi karin, dhibka gudaha iga haysto, sababta igu kalifaysa inaan baxayo, waxaasoo dhan ma dareemi kartid, mana i fahmaysid. Firaad isagana niyadow ka hadlaya, sidaas la mid ayuu dhahaya. waxuu dhahayaa, Saay goormeed i fahmaysaa? weligaa ima fahmi doontid. haddaba labadan isjecel midba midka kaleetuu jecel yahay, laakiin jecelkii uma sheegan kariyo. inkastoo Saay jecelkeedii aysan qirsaneyn, laakiin Firaad jecelkiisii wuu qirsan yahay, wuuna is ogyahay inuu Saay jecel yahay. haddana saasay tahay wuu diiday inuu celiyo, oo xor ayuu ka dhigay, wuuna fasaxay. waa tii Diifyaani isaga shalay isku dagaaleen arrinkaasi. iyadoo sidii loo wada joogo ayaa qolkii waxaa albaab kusoo gargaraacayso gabadhii Baaqi ahayd. Baaqi markay soo gasho waxay u sheegaysaa inay safar tahay, ayna baxayaan misena ay aadayaan goobtii Firaad Isaay ay ugu dabaaldegi rabeen sanad gurida arooskooda. waa tii shalay aan ogeyn Baaqi iyo Samrad inay ku heshiiyeen inay baxaan misena isku raacaan xaridii agoomaha halkii uu ku noolaa ninkii Samrad ahaa. sidoo kaleetana halkaas ayay doonaysaa gabadhan Baaqi inay kusoo dalxiisto, ma doonaysa inay halkaasi farxad kasoo heshay. ujeedkeeda wuxuu yahay inay ka masiirsiiso Firaad. haddaba way usoo gashay, waxay leedahay meeshaas ayaa la aadaya dhammaan qoyska. Samrad ayaana garaystay, anigana waan ku dhiirigeliyey, marka halkaas ayaana wada aadaynaa ee ogaada. Firaad Isaay markay maqlaan goobtii magaceeda inay isla meeshii tahay, waa meeshii uu khilaafkooda kasoo bilowday, labadoodiiba way naxayaan. halkaasay Baaqi dejinaysaa, waxay leedahay, waan ogahay Firaadow inaadan halkaas ku faraxsanayn, inaad halkaas wax badan aad kala soo kulantay, inaad horay u tagtay, in xusuuso badan ay halkaasi kuu yeelaan waan ogahay. sidaas darteed adiga Isaay meel kaleeto waad aadi kartaan, anaga halkaas ayaan aadaynaa, adiga Isaayna goob kaleeta ayaad kusoo dalxiisi kartaan. sidaas ayay Baaqi dhahaysaa. muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaa ayaa soo boodaya, wuxuu leeyahay sidaas ma ahan, aniga aad ayaan uga faraxsanahay inay qoyska dhan halkaas isku raacaan. dabcan Samrad wuxuu fikradan u keenay, wuxuu doonayaa inuu qoyska dhan soo baro caruurtii xerada agoonta ku jireen, oo xeryaha agoomaha meesha ku jireen ayuu doonayaa. isaga waqtiga wacan la qaadan jiray, muddada dheerna uu la joogay, inuu qoyska baro ayuu rabaa oo halkaasi uu wada geeyo. waana ku faraxsanahay fikirkiisa, sidaa awgeed anigana waan baxayaa oo waan ka qayb galayaa oo waxa uu halkaasi ka sameynayo. sidoo kaleetana farxadda ayaan la wadaagayaa, ma doonayo Samrad inaan farxaddiisa qaso, halkaasi waan aadaya. gabadhii Saay ahayd ma hadlayso, waan baxaa iyo ma baxay midna ma isan dhihin. sidaa awgeed Baaqi waxay doonaysaa warcad, waxay leedahay Saay soo adigana nama raacaysid, waan baxaynaa. Saay wayna raacaysaa. arkaasi Saay waxay dhahaysaa, Baaqi haddiiba adiga aad aaminsan tahay, qoyska dhanna ay aaminsan yihiin inaan aniga qof xun ahay oo idab daranahay, meel walboo laisku raacana aan dhib io foodo u taaganahay, sidaa awgeed inaad aniga iyo wacdido halkaasaan isku raacana aad dhahdid maba haboona, hasku lurin, aniga ma baxay meelna uma socdi. ninkii Firaad ahaa ayaa Baaqi la hadlay, wuxuu dhahayaa, Baaqi waxaad ogaataa loma baahno inaad Saay qasabtid. Saay go-aan ayay gaartay, aniga waan ka quursaday, adigana waxba hasku lurin, hasku murjinin, bixitaankeeda iyo joogitaankeeda farax ka qaad. markaasay Baaqi soo boodaysaa, iyadoo jilinkeeda sii wada waxay leedahay, maxaan isku luri waayey oo maxaan isku murjin waayey? Samrad ayaa igu amray qoysko dhan inaan u sheego, misena qoyska dhan ee baxaan. haddii Saay ay diido, Samradna uu maqlo, arrinkaasi xumaan ayuu u fahmayaa, hadhow anigoo i qabsanaya
waxaan idhahayaa adigaa saay hadal xun ku duray sidaasayna ku diiday inay baxdo. marka inaan saay sasabo oo maslaxeeyo oo si jilcan oo la hadlo oon ku qasbo bixitaankan waan ku qasbanahay oo Samrad inuu qalad ii fahmo ma doonayo. dhinaca kaleeto saay waxay leedahay labadiina dhibkaad igu qabtaan muxuu yahay, oo waxay aragtay labadoodii inay hadeer isla jiraan waa Firaad iyo Baaqi. markaasay labadoodii u digaysaa waxay leedahay dhibkaad igu qabtaan muxuu yahay, aniga ilaa hadda maba hadline, hal mar kaliyaan hadlay mana baxayaan dhahay. ay labadiina dhibkaad igu qabtaan muxuu yahay, maxad mar walba iga hor imaataan. midda kale Baaqi bay u jeesanaysaa si gaara waxay leedahay Baaqi haddii aan ku dhahay ma baxayo macnaheedu waa ma baxayo. qofka biniaadamkana lama qasbo, haddii aanan rabin inaan halkaas aado adiga inaad igu casuumtid bixitaankan iyo safarkan ood igu riixdid ood igu qasabtid looma baahna. Samradna sidaas u sheeg, nafsadaadana sidaas u sheeg, kolley waad ku wada faraxsantihiin joogitaankayga, meelna uma socdee idinka baxa. saay markay sidaas dhahdo muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi waxay isku dayaysaa inay saay si dadban ku weerarto. waxay leedahay saay adiga sidaa doontid miyaad naga yeelanaysaa, hadda ka hor ma xasuusataa aniga iyo Firaad ayaa safar oo aanba bixi rabnay, adigana markaad maqashay Baaqi ayaa raacaysa Firaad ayaad qorshe cusub soo ciyaartay, waxaadna iska dhigaysay qof Firaad ka taxadarayo, qof Firaad wehelinayo. oo miyaad ilowday Firaad inaan aniga xilligaas la jiray oon ka taxadirayo wehelinayo wuxuu u baahan yahay in aan u qabanayo. intaad soo booday ayaad waxaa tiri anigana waan idin raacaya. marka tii baan xasuustaa, haddana maanta markii aad maqashay inaan anaga baxayno waan joogayaa baad leedahay. maalinba weji ayaa lagugu arkayaa adiga, hal dhinac uma janjeertid oo waxaad tahay qof jirjiroolo oo kale bay leedahay. Baaqi ayaa si dadban ku weerarayso gabadhii saay ahayd. saayina way soo boodaysaa iyadoo isdifaacayso, waxay leedahay qalad ayaad fahamsan tahay, sheekada sida doontid ha u dhiganin ay sidee tahay u sheeg. aniga horta safarkaasi inaan baxa ma rabin oo Firaad ayaa igu qasbay, waxay dhahay waan bood i raacaysaan, anigana ma rabin inaan baxo, adigana marqaati ayaad ka tahay waad ogtahay. midda kaleeto qofka maalinkaasi masiiray, qofka maalinkaasi xumaan muujiyey adiguu ahaan oo tikidkii iyo wax walba jeexjeexay, anaga horteena ayaad wax walba ku jeexjeexday. sababtaad u jeexjeexday ma garanaysaan, wax kaleeto ma ahan. markaad ogaatay inaan anigana baxayo oon Firaad adi idin raacayo ayaad masiirtay, qorshahadii ayaan kaa burburiyey ileenay. dan gaar ayaad lahayd, qorshe gaar ayaad lahayd maalinkaasi, waxaadna doonaysay inaad Firaad waqti wacan la qaadatid. marka maadaama aad ogaatay inaan aniga baxayo ayaad wax walba kansashay, adigana midaasa iloobin oo xisaabta ku darbay leedahay. markaasay Baaqi waxay leedhahaysaa iyadoo isdifaacayso xaaladda aan xilligaasi ku sugnaa iyo xaaladda waqtigan aan ku sugnahay farqi weyn ayaa u dhaxeeyo. xilligaasi waa laga soo gudbay, laakiin waqtigan la joogo adiga waxaad u diidaysaa bixitaankan, wax kaleeta ma ahan, waayo waxaad doonaysaa inaad farxadeyda burburisid. Firaad ayaa soo dhexgalaya wuxuu dhahayaa saay ma safarkii aan ogaa ee muddada dheer kasoo wareegatay miyaad weli xasuusataa oo isagii ayaad ka hadlaysaa miya? uma jeedo safarkaasi qofka dadka soo xasuusiyay ee mowduucaas meesha keenay inay Baaqi tahay uu u jeediya, laakiin ma doonay inuu Baaqi qabsado, ilaan isaga saay ayaa u cad uu markaan ku dhagan yahay oo la dagaalsan yahay, Baaqina wuu la safay. marka Baaqi waxay leedahay sababtay saay u diidaysay inayna raacdo waa hal qodob qodob kaleeta ma jiro. qodobkaasna wuxuu yahay waxay ka masiirsantahay oo ka xun tahay aniga in Samrad inaan heshiinay, aniga in Samrad inay farxad noo bilaabanayso, nolol cusub noo bilaabanayso, midaasi ka xun tahay oo diidan tahay. waxay doonaysaa aniga in Samrad inaan isku dhacno oo markaasi Samradna uu u maleeyo inaan aniga saay safarka ka celiyay. intaas weeyay saay ujeedkeeda, wax kaleeta maahan ayay dhaysaa gabadhii Baaqi ahayd. saay waxba uma reebanayso gabadhii Baaqi ahayd, markana hadallo kulkulul ayay ku duraysaa. waxay leedahay maalmahani waxa si joogta aad ula kulantaa waa Firaad, adigoo magaca Samrad isticmaalaya ayaad qolkeeni si lama filaan aad kusoo gashaa, amaba qolka dibadiisii ama guriga dhexdiisii aad kula kulantaa. halahaasi waxaad doonaysaa inaad Firaad kasoo ag dhawaatid, inaad Firaad la hadashid, inaad Firaad hortiisii jilliin been ah ku muujisid, anigii Firaad aad isku keendirtid.
adigoo magaca samrad isticmaalayo ayaad maalinba mowduuc hor leh noola imaanaysaa. Ma waxaad u malaysay inaysan cidina kaa shakinaynin? waxaad istrimiyaa samrad ayaa guriga kusoo laabtay, dadkana waxay kuu malayn doonaan inaad samrad jeclaatay, xaaskiisa marka noqotay, ninkaadana aad u jeesatay, firaadna aad ka jeesatay. dadka inay sidaas kuu malaynayeen oo cidina aysan kaa shakinaynin miyay kula noqotay baaqiyey? dadkoo dhan waad siri kartaa, laakiin anaga marnaba ima siri kartid. baaqi way neexaysaa, qorsheedii ayaa la fahmaya. ileen waxay iska dhigaysay naag daacada oo raalliye iska dhigaysay, laakiin waxay doonaysay waa firaad inay isaga ka masiirsiiso, soo jeesato, isaga dhankeeda usoo jeediso. sidaasay doonaysay. waxaasoo dhanna saayi ayay ku fahamtay, laakiin firaad ma fahamsano. firaad wuxuu dhahayaa baaqi waxaan kuula talinayaa inaad halkan ka tagtid, ord iska bax buu leeyahy. haddii kale saayi hadalka ma joojinayso, buuqiina wuu sii weynaanaya. saayi waxay leedahay baaqi aniga qorshaada waan fahamsanahay, aniga ima gaadi kartid, ord meeshan isaga tag. baaqi waxay dhahaysaa iyadoo isdifaacayso, waxaan la yaabay saayi mawduucan maxay usoo celcelisaa? aniga ifraad way noo kala dhamaatay, maxaad mar walba aniga ifraad sheekadeena aad usoo celcelisaa? wallay saayi waxaad ogataa maalin maalmaha ka mid ah adiga ifraad xiriirkiina wuu burburi doonaa, firaadna wuu kaa jiisan doonaa, isagoo dib dambe kuusoo jaleeci doonin. markaasi saayi waxay leedahay cid aan u baahanahayba ma lahan aniga, adiga walaa firaad. agtiina kasoo qaada inaanan weligay jirin. qof saayi la dhahaba inay weligiin iidan la kulmin, agtiina waa inaad kasoo qaadaan oo sidaasi aad nafsadiini ka dhaadhacsiisaan. haddana ordi iska baxa. firaad meeshuu ka dhaqaaqaya. saayina waxay leedahay hadda sidan waad buu u hadloo saayi, saayaan dhihina baaqi waxay leedahay hadeer sidan waad buu u hadloo saayi, hadhow samrad hortiisa marka la tago hasbedelin oo hadhihin baaqi ayaa hadal xun i dhahday, sidaas ayaan safarka uga baaqsaday. hadhihin runta sheeg inaad adiga kaskaada uga baaqsatay safarkani oodan doonaynin, oo inaad sidaas sheegtaa oo samrad ah ka dhaadhacsiisaa. fikir kaleeti iyo qorshe kaleeti maskax cusub haddii aad la imaatid ogow aniyaad ima kala bixi doonaa. baaqi sidaasay dhahday, goobtiina way ka tagtay. gabadhii saayi ahayd way oynaysaa, waxaana leedahay cid aan qof caawinaad aan uga baahanahay ma jirto. hubaal ahaana gurigan waan ka tegi doonaa, waan ka tegaya gurigani. oo marka iiga la sheekeysanaysaba waxay dhihaysay beri waxay ka dambeeyo saayi idinma dhibi doonto, beri waxay ka dambeeyo dhankayga dhib ma kala kulmi doontaan. saayi waxay wacad ku martay inay gurigan ka tegayso. muuqaalka xiga waxaana la tusaya saayi oo oynayso. waxaa u imaanaysa Diifyani saayi niidii u dhisaysaa, saayina hab ayay siinaysaa Diifyani waxaa leedahay saayi waxba ha oynin, waxan oo dhan waa laga gudbayaa, fariiso. kadibna saayi waxay leedahay may caawinaysaa Diifyani, garab ayaan kaaga baahanahay. Diifyani waxay leedahay garab walba diyaar ayaan kuula ahay, waxaan kuu sameeyaa ii sheeg. saayi waxay leedahay horta waxaad ii sheegtaa sirtii aan kuga qarsaday oo cidinaha u sheegin aan ku dhahay, amaad qof u sheegtay mise qof ayaa durba ogaaday? runta ii sheeg. Diifyani waxay dhahaysaa ma doonaynin firaad inuu ogaado arrinkani, laakiin wuu ogaaday. firaad waa qof caqli badan, siduu sheeki iyo hadal iigu waday oo dhinac walba wax iiga marsiinayay. ugu dambeyn sirtii uu iga soo saaray, wax walbana wuu ogaaday hadeer, oo ah inaad adiga bixi rabtid. markaasay saayi naxaysaa, waxay leedahay muxuu kugu jawaabay hadduu ogaaday? bal ii sheeg muxuu jawaab ah uu ku siiyey? Diifyani waxay leedahay wuxuu dhahay saayi maalintii koowaad ee gurigan imaanaysa ilaa imaanta waxay iigu hanjabtaa bixitaan oo waan baxa bay i leedahay. dhowr jeerna way baxday, waan soo celiyey, laakiin markan ma celinayo. inay baxdana kama celinayo, haddii baxdana kama dabagalayay. iyada ayaa xor u ah nolosheeda, go-aankay rabta ayayna qaadan kartaa, xilligay rabta ayayna bixi kartaa. mana celinay ayuu igu dhahay. ani isaga xitaa dhowr jeer ayaan muranay. marka haddaba waxaa ogaataa firaad inuu ogyahay bixitaankaada, saas ay tahayna uu diiday inuu adiga ku celiyo. gabadhii saayi ahayd aad ayay u niyad jabaysaa. waxaa leedahay haddii sidaas tahay waxaan ka dhabaynayaa bixitaankayga berito. oo waxaadba moodaaba saayi in xoogaa oo ay rabtayba inay marmar joogto, marna inay baxda ay rabtay, kaliya ay doonaysa inuu firaad celiyo. sidaasay hadalkeeda uu muuqdaa, laakiin hadeer ay sii qoosatay markay ogaatay inuu firaad wax jixinjixa uusan ka lahayn bixitaankeeda iyo joogitaankeedaba. waxay tiri
beri subaxdii 4 subaxnimo ayaan hurdada kasoo kacaynaa. sida awgeed caawo inaan dhaqsi seexanaa. Diifyaanay dhaqsi seexo, beri waad ii caawinaysaa, waan baxaya ogow. Diifyaanay way farxaysaa, waxay leedahay haddiiba aniga aad garab iiga baahatay, garab buuxa ayaan ku siinayaa si aad u baxdid. markaan waan ku faraxsanay inkastoo markii hore aan diidanaa inaad baxdid. gabadhiisa ayay ahayd, habeenkaasi murugo ayay ku jiifanaysaa iyadoo aad iyo aad oga niyad jabtay falka uu ku kacay iyo waxa uu dhahay ninka Firaad ah, maadaama uu jixinjix iyo naxariis uu muujin waayey, sidoo kaleetana damqasho uu muujin waayey. waxaana istiray Firaad kuma rabiyey inaad ka tagtid ayuuba rabaa, markana ku dhaqaaq oo ka dhabay go-aankaadii ahaa bixitaanka. xalqadiina halkaas ayay ku dhammaatay daawadayaal, iyadoo gabadhiisa ay ahayd ay go-aansatay beri subaxdii xili hore inay dheelmato baxdo. Firaad iyo dadka dhanna ay ka qarisay inkastoo Firaad uu og yahay, Diifyaanina ay garab weydiisato. waxaa jirta marka goosgoos laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono. goosgooska inaba caadi maahan, xiise ayuu leeyahay. qofkii maalmahan caajisi jiray oo xalqada musalsalkani ku caajisi jiray, xalqada beri markaa wixii ka dambeeyo xiise ayay yeelan doontaa. goosgooska waxaana lagu tusayaa gabadhiisa ay ahayd oo xilli subaxnimo ah soo baxayso, gaari ayay guriga kaga tegaysaa, oo yacni gaari ayaa meesha loo keenaya, gaarigii ayay soo raacaysaa oo kusoo baxaysaa. balse intaysan Saay guriga kasoo bixin, Ashwani ayaa shaki galay, waayo Saay ayay ka shakisay. waxaana isdhahday malaheedii talow Saay iyo Firaad miya isku dhaceen. wallay labadooda way isku dhaceen, khilaaf ayaana ka dhexeeyo, arrinkanna waa mid ii cad aniga. gabadhiisa ay ahayd gaari ayay kusoo baxsatay, way soo baxday. markay soo baxday kadib, Ashwani inay ducaysanaysaad moodaay, waxay leedahay maanta waa inay Saay iyo Firaad isla joogaan. haddii labadooda kala fogaadaan maanta dhib weyn ayaa dhici doona, dhibkaasna anagoo dhan waan ka qomamaynaynaa. kolley shar baa soo socotay leedahay maama Ashwani. kadib waxaa dhacaysa gabadhiisa ay ahayd intay wadada ay gaarigii sii saarneyd ayay shil galaysaa. waxay isku dayeysay inay badbaadiso wiil yar oo wadada dhinaceeda joogay, kaasoo nafsadiisa iyo halis ku jirtay. intay wiilkii badbaadi islahayd, cunugii badbaadi intay isdhahaysay, ayaaba iyadii shil gashay oo madaxa ayaa jug kasoo gaarayso. halkaasina madaxii ayay ka dhaawacmaysaa gabadhiisa ay ahayd. marka waxay u badan tahay laba mid, in Saay ay xusuusta ka lumi doonto oo Firaad iyo wax walba ay iloobayso, nolol cusubna sidaas ay ku galayso, ama waxay noqonaysaa sheekada in Saay ay kooma gasho, ay muddo suuxsanaato, Firaadna oo arrinkaasi aad iyo aad ugu qoomamayn doono ama ka shalay doono maadaama uu celin waayey Saay. markuu indhaha ka fiirsadana gabadhan ay nafsadeedii sidaas halis ku gashay, nafsadiisan uu wax badan eedeyn doono. billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.